السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلانت وعن داود يالميل والبقى جوكتاني سوال بالموقال كي دينسو غاربا كسو دوادة وركة أفريكا كابل تي في وركة وحاجة نسعو تين إيسا عني وحا ولدن داود نور قضبة آتكو دابان تونتان وحا كمدا مغالة دا قردو اي حرون توقب الكاكركار ومان تالغا آن ببقيين baabuurti lagu daabureen lahaa dadkii ka soo barakacay abaaraha ka jira dalka dib u dhac ku yimid caleemsaarka madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulkaasi oo ka hadlay suuqyada magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle oo laga dareemayo sarkac ku yimid cambaha xilli ay fooda inoogu soo hayso bisha barakeysan ee ramadaan xukuumadda federaalka soomaaliya oo war ka soo saartay dilalka qorshaysan ee loo geysanaya shacabka soomaaliyeed madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka puntland oo magaalada garoowe ee caasimadda dowlad goboleedka puntland kula kulmay madaxa xuquuq insaanka qaramada midoobay ee Soomaaliya howlgallo lagu xaqiijinayo amniga oo laga bilaabay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho